Bismillah. Sualul fikih Syekh Said bin Humayri. Hadi qof muslim ah oo waxa la raaliyay in sameeyo qofkaas oo kadibna loo sheego meel loo wadiyo marka hore kadibna eedkiisa loo sheego eedkiisa. Hadaba qofkaana lagu xadgudbin sharaftiisa ama saxda arrinkaas. Bismillah. Shariicada Islaamku waxay amar inagu siinaysaa in la ilaaliyo qofka sharaftiisa, waxayna ka mid tahay saddexda qodob ee Nabigu calayhi salaatu wasalaam xajul wadaac la istaagay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo weydiinaya markay ku sugnaayeen Mina, yowmu naxarna ay ahayd yowmu lciid alakbar, ayuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ayu yowmin haada, ayu baladin haada, ayu shahrin haada, isagoo ku celcelinaya salawaatullahi wasalaamu calayh. Jawaabtii markay noqotay ilaahay rasuulkiisa garanaya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka jawaabay, beledku soo maka maaha, bishu soo dilxija maaha, maalintu soo yowmu naxr maaha. Haa, markay yidhaahdeenna rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada wa fii baladikum haada wa fii shahrikum haada, war dhiigagiinna iyo xoolihiinna iyo sharaftiinnuba xaraam bay idinka yihiin sida maalintan iyo beledkan iyo bishanba ay xaraam u yihiin. Sidaa darteeda waa xaraam weeye in la taabto. Lafdi kale xadiidka saxiixeynka wuxuu ku oranayay, man qaala laa ilaaha ila allah xarama maaluhu wadamuhu wacirduh, qofku hadduu yidhaahda laa ilaaha ila allah, dhiiggiisa xaraama, xoolihiisa xaraama, sharaftiisa iyo cirdigiisa xaraama. Qofka sharaftiisa oo meel looga dhacaana wax sahlan maaha cinda allahi jala wacalaa. Diinta allana waa nasaaxa weyaan, nasiixa weyaan. Addiinu annasiixa, qulna liman qaala lillaahi walikitaabihi walirasuulihi waliimmati lmuslimiina wacammatihim. Lidalika ayaa imaam ibnu daqiqin alciid raxmat ullahi tacaala calayh wuxuu alifay risaala ugu magac daray alfarqu bayna annasiixati waaltacyiir, farqiga u dhexeeya caabaynta iyo nasiixada. Maxaa yeele labaduba, in qofkan aada u naseexaysid iyo inaad caabayso, macnuhu waa qofkan intii uu lahaa, qofkan isaga ah meeshu uu ka khaldanaa oo loo tilmaamo oo la yidhaahdo ruuxaya waxaa iska ilaali, sidaasaa tahay waxaa wax kuu cunama ma aha, wax kuu wanaagsan ma aha. Midna waxa weeyaan amaama almalax, dadka hortooda ama dadka qaar ka mida oo meeshii jooga oo lagu yidhaahdo warki, oo taasi waa ceebeyn weeyaan. Nasiixa waxaa la yidhaahdaa isagoo gacanta inta la qabto meel gooni a loola baxo, la yidhaahdo waxa iyo waxa waad ku khaldan tahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasna weeyaan, ilaahay subxaanahu watacaala ka cabso. Waanan rajaynayaa inaad sidaa iyo sidaa damacsanayd, laakiin sidaasay kaa noqotay. Qofka loo nasiixeeyo taasaa ta wanaagsan ah, laakiin dadka oo loo sheego waa ceebeen weeyaan. Rubbamaa inay marka dambe isu bedeshaba arba riba, xadiidkii waad garanaysaan saxiixa ahaa bimajmuuci turuqi, nebigu wuxuu oranayay salawaatullahi wasalaamu calayh, arribaa bidcun wa thalaathuuna shucba, labdi kale wuxuu oranayay arribaa thalaathun wa sabcuuna shucba, saddex iyo toddobaatan qaybood weeyaan. Riwaayad kalaa jirtay sheekh naasir uu saxiixinayo, waa labiyo toddobaatan qaybood weeyaan ribadu. Waxa u hooseeya iyo waxa u sarreeya nebigu waa noo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh, sida iimaankuba uu noogu sheegay aclaaha kalimatu laa ilaaha ila allah adnaha imaadatu ladaa can ariiq, sida uu yiri iimaanka markuu nebigu qaybinayay salawaatullahi wasalaamu calayh. Ribadana wuxuu ku tilmaamay inay ugu sarreyso iyo inay ugu hooseyso, nebigu inoo kala sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh, waxaa ka mid ahaa inay u sarreyso inuu qofku qofka kale walaalkii ah cirdigiisa iyo nasabkiisa ka saramariyo isagoo liidaya isaga. Wax wanaagsan maaha, waa arba riba weeyaan, ribatan ugu weyn weeyaan cinda allahi jala wacalaa. Ribadana waad ogtihiin qofka isticmaala ama cuna in jannada ilaahay uusan gelaynin subxaana watacaala, maxaa yeele ilaahay rasuulkiisa ula dagaalamayaa. Waxaad ogaataa qofka walaalkaa aad ceebeynayso sidaasi la eg baadna ilaahay kuu ceebeynaya subxaana watacaala. ilaa cabdullahi ibnu mascuud uu oranayay, waxaan ka cabsanayaa haddaan ku istihzaao ay inaan aniguna noqday isagii oo kale, macnaa istihzaa ama bannaana. ilaahayna qur-aanku inoogu sheegay subxaana watacaala,
يا مركي لجهد لي في سورة الآداب في سورة الحجرات اللو حير لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون مركا ما بنانا عيبين نويان ونتيل إنو ديدي هذا إساق إن تقول نصيحي سيوح أشيكتي ما بنانا عدك لإن أشيكتين وحن لوغاتا هذا سيدا كو امستو الهي بان تعالى كو استريا سيد النبي صلى الله عليه وسلم على ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والاخره الدنيا اخره الهي وكو استريا سبحانه وتعالى والله اعلم بالصواب.